Michael Jordan oo ah ciyaaryahan dhinaca kubadda kolayga ayaa sameeyay arrin la yaabay kadib markuu iska diiday heshiis uu ku qaadan lahaa $100 million si uu qayb galo xaflad soconaysa 2 saacadood oo kaliya. Wakiilkiisa oo lagu magacaabo David Falke ayaa dhowaan wareysi siiyay idaacadda New York ka soo baxda AW Fan, wuxuuna shaac ka qaaday in xiddigii hore ee NBA-da in uu diiday lacag waali ah oo uu ku qaadan lahaa inuu kaga qayb galo xaflad 2 saacadood soconaysa. Xaqiiqdii waxaa loo soo bandhigay $100 million si uga qayb galo xaflad, laakiin waa uu iska diiday. Waxaan u keenay heshiis 3 sano ka hor oo $100 million ah. Waxa kaliya uu qaban lahaa waxay ahayd in magaciisa iyo muuqaalkiisa laga dhex arko xafladdan oo soconaysa muddo 2 saacadood, laakiin waa uu diiday, ayuu yiri Falcon sida ay baahisay CNN. Maadaama uu nolosha heerka gaaray, waxa uu awoodaa inuu sameeyo wixii uu doono ama inuu iska diido wixii uu doono. Dhab ahaantii waan ku ixtiraamayaa go'aankiisa. Jordan waxa uu si taxaddar leh u doortaa waxyaabaha uu qaybta ka noqonayo. Falcon ma uusan sheegin waxa ay xafladdu ku saabsaneyd, laakiin waxa ay caddaynaysaa tani in Michael Jordan uusan ogolayn in magaciisa uu meel walba ka soo muuqdo, xitaa haddii $100 million loo soo bandhigo. Barnaamij laga sameeyey isaga oo lagu magacdaray The Last Dance ayaa keenay in mar kale magaciisa Jordan uu qabsado warbaahinta. Ka hor inta aan barnaamijka ay diyaarisay ESPN, labaahin waxa uu sheegay in lacagta ka soo gasha uu ku bixin doono tabarucaad. Michael Jordan waxa hantidiisa lagu qiyaasaa $2 billion, waxaana ka soo geli doona barnaamijka Last Dance lacag u dhaxaysa $3 ilaa $4 million.